kusoo dhawaada warka habeenimo calansidamid iyo fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saar gambeelka furada wararka ugu dambeeya waa habeenimo arbaca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog maxaa kasoo baxay kulankii madasha xisbiyada qaran iyo beesha caalamka isla markaasina doorashada qaarkood loogu hadlay si kastaba ha ahaatee kulankaasi oo gilgilay filla soomaaliya waxaa goordhow soo dhammaaday kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey beesha caalamka iyo madaxda xisbiyada qaran kaasoo looga hadlayay heshiiskii ay dhuusamareeb saddex ku kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalalka ay laba ay ka maqan yihiin kulanka u dhexeeya beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta xalane ee muqdisho waxaana ka qayb galay hogaamiyayaasha ugu sarreeya madasha sida xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed madasha xisbiyada qaran ayaa beesha caalamka la wadaagay walaaca ku saabsan heshiiska dhuusamareeb lagu gaaray ee ku saabsanaa doorashooyinka qaranka waxayna beesha caalamka ka codsatay in heshiiskaasi laga qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadda si uu u noqdo mid dhammaystiran isla markaasina dadka dhan ay raalli ka wada yihiin beesha caalamka iyo madasha ayaa sidoo kale isla gartay inay lagama maarmaan tahay in heshiis dhuusamareeb saddex lagu caddeeyo waqtiga ay sida rasmiga ay u dhacayso doorashada sidoo kale waxay beesha caalamka iyo madasha isla garteen in xal deg deg ah loo helo khilaafka waqtiga dheer soo jiitamaya ee u dhexeeya baarlamaanka labadiisa gole si loo ansixiyo heshiiska dhuusamareeb saddex kulanka beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo aadaya xilli la hadalhayo in beesha caalamka ay madaxweyne farmaajo ku cadaadinayso in mar kale ay kulmaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiskii dhuusamareeb saddex oo ay ka maqnaayeen madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland isla markaasina qabyo ah arrintana sii kala fogaysay si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa madaxweyne farmaajo mar kasta canaan la daba joogtay isla markaasina ku haysa qaska adiga ayaa wade waa inaad mar kale dhuusamareeb saddex sii dhammaystirtaa isla markaasina saamilayda siyaasadda iyo jubbaland iyo puntland halkaasi heshiis laga soo wada dhigaa dhinaca kale arrin naxdin leh nin boqol jir ku dhowaa oo lagu dilay war sheekh iyo sababta keentay aano in qabiil ayaa halkaasi ka dilaacay allaha u naxariistee waxaa xalay aano qabiil degmada war sheekh ee gobolka shabeellada dhexe loogu dilay nuur macow siirey oo ka mid ahaa dadka deegaanka maaxaay ee degmada war sheekh kuna dhowaa da'da boqol sano jir marxuumka oo da'diisa lagu sheegay sagaashan iyo toddoba sano jir ayaa loogu galay guri uu beer ku dhex lahaa kaas oo ku yaalla degmada war sheekh waxaana qaybaha sare ee jirkiisa lagu dhuftay dhowr xabba oo rasaas ahay maamulka degmada war sheekh ayaa warbaahinta u sheegay in falkaani uu salka ku hayo aana qabiil isla markaasina aysan awoodin in ay wax ka qabtaan maadaama lagu guuldaraystay in la xaliyo waa nasiib darro weyn waana ka xunnahay wixii dhacay xalay waxaana odayaasha degmada ugu baaqaynaa in si deg deg ahay wax looga qabto falkan ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada war sheekh master jokai oo la hadlay warbaahinta falkan ayaa daba joogay dilal kale oo sidaan oo kale degmada ugu dhacay kuwaasi oo aan xal laga gaarin ilaa hadda waxaana dhicisoobay dadaalo badan oo la sameeyey dhinaca kale madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa lagu wadaa in uu safar dhulka ahi ku gaaro degmada war sheekh gobolka shabeellada dhexe sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin halkaasi joogta socdaalka madaxweynaha ayaa ah mid loogu guurgalayo xaaladda degmada inkastoo la sheegay in uusan booqan doonin qoyska ama qaraabada marxuumka la dilay sidoo kale lama filayo wax badan uu ka dhaho arrimahaasi salka ku hayo aanooyinka qabiil ee ka socda xaafada ka tirsan degmada war sheekh dhinaca kale guddiga maaliyadda golaha shacabka oo guddoomiye doortay guddiga maaliyadda miisaaniyadda qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay shan iyo labaatanka bisha sideedaad waxay kulan kula yeesheen xarunta guddiyada ee filla hargeysa sihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda xalka waara kulanka oo ajendiisu ahaa kow xeerka hay-adaha aan dawliga ahayn laba doorashada xog hayaha guddiga maaliyadda kulanka waxaa shirgudoominayay kusimaha guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda maaliyadda xildhibaan aamina sheekh cusmaan siihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta xildhibaan jamaal maxamed xasan ayaa warbixin kooban ka siiyey xeerka hay-adaha aan dawliga ahayn ahmiyadda uu u leeyahay dalka ugu dambeyntii guddiga ayaa u doortay xildhibaan cabdixakiin macalin axmed maalin inuu noqdo xoghayaha guddiga maaliyadda xog xasaasiya kulankii xalay dhex maray madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo taliya fahad yaasiin ayaa wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya si kastaba ha ahaatee fahad yaasiin ayaa xasan sheekh maxamuud usoo hoyday isla markaasina macquul ay tahay inuu isku dhiibo siyaasad ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxay yaasan baloolshe oo ka hadlay kulankii dhex maray madaxweyne xasan sheekh maxamuud
iyo Fahad Yasiin. Taliyihii hore ee Nisa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambololshe oo xubin ka ah xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka warbixiyay kulan shalay galab ilaa xalay soo gaaray oo dhexmaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin. Sambololshe oo wareysi siiyay raadiyo kulmiye ayaa sheegay in kulanka uu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan uu soo codsaday taliyaha nabadsugidda Fahad Yasiin balse aanu ahayn mid siyaasadaysan, ayuu yiri taliye Sambololshe. Kulanka wuxuu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan, waxaa soo codsaday taliyaha nabadsugidda Fahad Yasiin ma ahayn mid siyaasadaysan, mid shakhsi ah oo xog wareysi ayuu ahaa, ayuu yiri Master Sambololshe. Waxa uu sheegay in taliyaha uu isku dayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud inuu arrimaha siyaasadda kala hadlo maadaama xilli doorasho lagu jiro, hase ahaatee uu sheegay in ciidamada nabad sugidda ay arrimaha siyaasadda faraha kala baxaan xilligan kala guurka ahi kana shaqeyso amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa waxaa lagu yiri Fahad Yasiin. Sidaa waxaa yidhi Xasan Sheikh Maxamuud, Fahad Yasiin iyo ciidamada NISA waa inay faraha kala baxaan siyaasadda keliya ay amniga iyo argagixisada kala dagaalamaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UBD in aan la isku qaadin arrimo la xiriira ra'iisul wasaaraha cusub. Haddii la isku soo qaaday aan laga hoos qaadin taliyaha nabad sugidda, fariinta madaxweynaha wuxuu ahaa yaa dalka qalqal la gelinin doorasho si nabad ha loo qabto, nabad sugidda siyaasadda faraha ha kala baxdo wixii hadda ka dambeeyo, ayuu yiri Sambololshe. Waxa uu sheegay in mowqifka madasha xisbiyada qaran iyo midka xisbiga UBD marna wax dhici kara aysan ahayn dowlad wadaag, balse waxaa loo baahan yahay in dib u heshiisiin iyo doorasho la aado, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa taliye Fahad sheegay inay arrimaha siyaasadda faraha kala baxaan islamarkaasina dalka uu aadayo doorasho amni ahi. Shirkaasi mid khaas ah ayuu ahaa, shir rasmi ah ma aha. Waxaa la socotaa Fahad iyo Xasan Sheikh in ay saaxiibo hore ahaa jireen, malaha waxaa iska dhici kara wixii hadda ka dambeeya dalka doorasho galaya qaboojin iyo yaa meel cidla ah la isku dilin xog wareysi iska yahay wixii faahfaahin ah gadaal laga soo sheegi doonaa, ayuu yiri Sambololshe. Wax hadda weyn oo siyaasad ahi oo Fahad iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ka wada hadli karaan ma jiraan, ayuu yiri Sambololshe. Mar kale, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tuhur weyn ka qaba wixii xilligaani ku soo beegay kulanka madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yasiin, waxaana kulankaani ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo dalka uu ku jiro kala guur siyaasadeed iyo ra'iisul wasaare oo aan weli la magacaabin. Tan iyo markii 25-kii bishii lasoo dhaafay bishii hore xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, islamarkaasina 30-kii cisho ee madaxweyne farmaajo u dhammaatay, lama oga in saacadaha soo socda ama maanta gelin ka dambe uu ku dhawaaqi doono ra'iisul wasaare cusub. Dhinaca kale, siyaasiyiin miisaan culus oo magaalada Duusamareeb ku wajahan, siyaasiyiin culus oo mucaarad ahi ayaa saacadaha soo socda ee maanta ku wajahan magaalada Duusamareeb ee caasimadda galmudug. Siyaasiyiinta ayaa waxaa horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana socdaalka ku wehelinaya xubno ka tirsan xisbiga Wadajir iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka socdaalkani Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisa ayaa la sheegayaa inuu la xiriiro kulan ay la qaadan doonaan madaxda galmudug iyo qaybaha bulshada. Sidoo kale, waxaa haatan qabanqaabadii uu dambeeyey ee soo dhaweynta wafdiga laga dareemaya magaalada Duusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe ayaa soo dhaweeyey heshiiskii Duusamareeb, inkastoo uu ka digay dib u dhac ku yimaada xilliga loo qorsheeyey inay dhacdo doorasho 2020-2021. Arrimaha ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay Duusamareeb lagu soo xiray wejiga saddexaad ee shirka Duusamareeb saddex, kaas oo aysan ka qayb gelin mucaaradka intiisa badan. Dhinaca kale, shirar maanta garow ee uga bilaabanaya Jubbaland iyo Puntland. Magaalada garow ee caasimadda Puntland maanta waxaa ka bilaabanaya shirar iyo kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada hogaamiye iyo waxgaradka deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in ay si qoto dheer uga hadlaan qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Duusamareeb. Kulankani ayaa waxaa ka qayb noqonaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu caansan deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul ayaa horey war ay soo saareen uga soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii Duusamareeb saddex ee lagu heshiiyey hannaanka doorashada dalka. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madobe ayaa gaaray shalay gelinkii dambe magaalada Garowe, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey islamarkaasina arrimaha doorashooyinka halkaasi ku falanqayn doono.